kulankan oo ku qabsomay aaladda fogaan aragga ee suumka ayaa waxa wasiir dowladaha amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Ali Ahmed uu la qaatay wadamada iyo hay'adaha Soomaaliya ka taageera dhanka amniga waxana ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada dalka iyo agaasimaha qorsheynta iyo horumarinta wasaaradda amniga kulankan oo ahaa mid looga hadlayay arrimaha booliska ayaa diirada lagu saaray amniga goobaha la qorsheeyay in doorashooyinka lagu qabto qalabaynta iyo howlgalinta ciidanka daraawishta heer federaal oo dhawaan la wareegi doona goobaha laga xoreeyay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab hay'adaha iyo wadamada Soomaaliya ka taageera amniga ayaa wasaaradda amniga ku bogaadiyay dadaalada ay ugu jirto xasilinta dalka waxayna ballan qaadeen in ay fulin doonaan heshiisyada ay la saxiixdeen wasaaradda si loo adkeeyo ammaanka loogana guuleysto argagixisada wasiir dowladaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Farxaan Cali Ahmed oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen bismillaahir rahmaanir rahiim maanta oo 27 bishu tahay 27 bisha koowaad 2021 waxaa noo qabsamay shir ay isugu yimaadeen hay'adaha deeqbixiyayaasha wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada taliska booliska iyo howlwadanada wasaaradda amniga shirkaas waxaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha lagu caawinayo arrimaha booliska run ahaantii waxaa ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga sida World Bankiga UN-ka AMISOM Maraykanka Ingiriiska Jarmalka waxaana hogaaminayay wasaaradda iyo dowladda Jarmalka ayaa hogaaminayay run ahaantii shirkaas waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka amniga iyo sida loo amni looga dhigi lahaa doorashooyinka meelaha doorashada lagu qabanayo iyo waxaa kaloo looga hadlay maxaan ku yiraahdaa Ilaahay kuma samad diido ciidamada daraawiishta sidii loo geyn lahaa shabeelada hoose iyo shabeelada dhexe waana la isku afgartay waxaa kaloo looga wada hadlay commitment-yaashii hore la galay oo beesha caalamku ay galeen oo ku aadanaa sidii loo caawin lahaa booliska inay ballanqaadkoodii fuliyaan dowladdana wixii iyadu ay ballan qaaday inay fuliso runaantii wuxuu ahaa shirka shir aad iyo aad maxaan ku yiraahdaa sida loogu talagalay u qabsoomay waxaa lagu ballamay inuu qabsoomo labadii bilba mar inuu qabsoomo si howlaha loogu dabagalo dib u eegisna loogu sameeyo wixii lagu ballamay loogana hadlay shirkan maxamed jowhar warbaahinta jubbaland magaalada muqdisho